madaxweyne soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu soo xiray shirka dib u heshiisiinta ee beeraha galmudug wariyahayaga fartoon maxamed axmed ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada galmudug shirkani ayaa socday muddo 10 cisha waxaana xalay soo xiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo dib u heshiisiintu waa xala wada noolaada wey ummaddu ha wada noolaato qof keligiis noolaan kara ma jiro magaaladan kama maaranto gurceel gurceel kama maaranto balanballe balanballe kama maaranto xeelaale xeelaale cadaade iyo caabuq kama maaranto iyo maxaan ku yiraahdaa gaalkacay waa la isu wada baahan yahay marka in aan is-ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weye waxa mustaqbalka mustaqbalkeena ku jiro qof gaar u taagnaan kara ma laha dib u heshiisiintu waa process waa wax socda waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn maxaa yeele bin aadan baa la yahay khilaafaad waa imaan waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsanay kasoo dhexbixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara madaxweyne farmaajo ayaa shahaado guddoonsiiyey madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf guddoomiyaha guddiga shirweynaha doctor baadiow inaan colaaddii god ku ridnay dadkii ay heshiis noqdeen maantana ruux kasta ee huurshe iyo xeeraale jooga inuu gurigiisa u hoyanaayo oo nabad ku seexanaayo arrintaasuna waxay tusaale u tahay dib u heshiisiintii qaybta ugu muhiimsaneed ayaa halkaas ka soo sameynay labada maalmood oon ka shaqaynayna halkaas waxaan rabnaa inaan isla fahmno dad badan uma fahamsana dhibkaas intau la ekaa markaan meesha tagnay dadka ku geeriyooda muddo 3 sano ku dhowaad ah waxay gaarayeen 79 ruux ayaa ku nafaweysay dagaal qaraabo amba dagaal sokeeye sokeeye dad qaraabo ah oo walaalo ah ayaa intaas ku geeriyooda colaad marka waxay noqotay qoys dhexdiisa ka dhacda arrintaasuna waxay ahayd guul weyn usoo hoyata galmudug waxaana madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha walaalayaal waa farxad weyn caawa in tallaabadii saddexaad ay noo soo gebagabowday aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa cid walba cid walba federaal iyo dowlad goboleed dhaqan iyo ururo bulsho cid alaalaya ciddii gacan ka geysatay ilaahay ha ka jazeeyo hawshaas noo soo dhammaatay waxaan rabnaa waqtiga aad ku beesheen gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dowliga heerkay rabaanba ha ahaadeene hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aada ugu mahadsan tihiin waxaana madasha ka hadlay madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf madaxa xukuumadda galmudug doctor sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la samaynayo iyo xuduudaha iyo wixii la mida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha ilaahay tawfiiqda in waafajiyo xildhibaanada aad xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaan ay dooran doonaanna dad fiican la hakari runtii dadaalkii madaxweynuhu bilaabay waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waa kasii miro dhaliyay ayaa la dhihi karaa muddo 2 bilood oo dhowdhow ah ayuu halkan joogay isu imaatinka halkan laysugu yimid oo isugu timid galmudug oo dhammaystiran oo cirroole uusan u maqnayn caqlina u maqnayn ay isugu yimaadeen waxaa la dhihi karaa waa dhabowday galmudug kulankan oo kaleeto oo sidaan la isugu timaada galmudugna ma isa dhicin hadda ka hor ee sidaan u buuxsanta galkani ee dowladdii federaalka soomaaliya iyo galmudug oo aan kala maqnayn oo u taagan midnimada galmudug walaalaynta galmudug islaaxa galmudug hagaajinta galmudug halkan hadda ka hor kama isa dhicin kulankan oo kaleeto waxaa rajaynaynaa waa ififaalo wanaagsan ififaalo ifahaya oo ay galmudug ku tillaabsanaysa waaye shirkan ayaa ahaa mid ay reer galmudug uga tashanayeen aayahooda ku aadan
galmudug dhamaystiran oo loo dhan yahay Fartun Maxamuud Axmed Fartun Filsan Somali Cable TV dhusamareeb.